hadda garoonka bartankiisa u saaxiibina si Saudi riga leeso labada ciyaartay iyadoo tarbuunkuna sacab ay sulmayaan marwaadna aadan ergiga jamhuuriyadda Soomaaliland u qaabilsan wada hadalada ictiraafka ayaa si diiran u la hadlaya labada ciyaartay marwaadna aadan waxa weeye hooyada qaranka Soomaaliland waa qof qiimo weyn ku leh marka la eego bulshada dib u dhiska nabadaynta iyo halgankii dalkaba door weyn ayay ku lahayd arrimaha caafimaadka ayay sidoo kale tu hooyooyin fara badan ay doorkooda ka qaadatay arrimaha caafimaad marwaadna aadan waxa weeye dadka loogu jecel yahay jamhuuriyadda Soomaaliland oo qof qiimo ku leh qof yar iyo qof weynba waxay qarankan ku asteysan tahay tiirarka ama bilada dhalaalaysa ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ka durtaaga marwaadna aadan waa dadka ugu qiimaha badan la sidaa sida Alla ha u naxariistay xaaji cabdikariin cabdi xuseen cabdi waraabe ayaa isaguna ka mid ahaa dadka sida yar iyo weynba loo qiimeyn jiray aadna aadanna sidaasoo kale ayay maanta tahay dadka iyada oo maanta joogta qiimaha weyn qaranka ku leh arrimo nabadeed arrimo diblomaasiyadeed arrimo ictiraaf raadin arrimo nabadayn iyo arrimo dadaal waxay ka mid tahay dadka qiimaha weyn ku leh qarankan jamhuuriyadda Soomaaliland marwaadna aadan waxay si toosa ula hadlaysaa ciyaartooyada gobolka maroodi sheekh iyo gobolka gabiile waxay u sharaxaysaa muhiimadda ay leedahay ciyaaruhu waxay kala hadlaysaa muhiimadda ay leedahay isdhexgalku waxay kala hadlaysaa arrimo fara badan oo ah qarannimada wax walba ay ka muhiimsan tahay marwaadna aadan bartamaha garoonka ayay ku jirtaa goordho marka aadna soo baxdo ayay ciyaartu si rasmi ah u furmi doontaa marwaadna aadan bartamaha hargeysa stadium ayay gacan kula jirtaa intay isdhexgala labada ciyaartooyba tartanka ayaa u saxaabinaya oo tilmaamaya muhiimadda ay leedahay walaaltinimada ciyaaraha sawir qiimo weyn ayay samaynaysaa marwaadna aadan inay dhallinyarada tusto marwaadna aadan ayaa ciyaartooyada alaadaas arrimo fara badan oo muhiima tartanka ayay kala hadashay hargeysa stadium xaafkii dambe tababarayaasha ayaa loo wareegi doonaa labada xulba ay muujinayaan in si toosa ay idigu imanayo marwaadna aadan sacab ayaa dhallinyarta garoonka sacab ayay garaacayaan sacab ayaa lagu soo dhoweynaya si toosa ayaadna aadan idii hor keeni doonaa telefishinka qaranka soomaaliland si toosa idigu gudbinaya marwaadna ku soo dhowo hargeysa stadium hargeysa stadium baan joogaa caasimadda soomaaliland baan joogaa ciyaartooy baa ciyaaraysa si qurux badan ciyaaraysa ciyaaruhu waa kuwaas